بسم الله الرحمن الرحيم. سوالي يدال هل قدر الشقد وبسعتا كوعدي هروا نكل حني كوعدا ضمبة يعني الله شقينا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا والله ينيت كي وراكسم على قبيرة مركب كتبان وكرنا عينا كي ورا نبغى كنا خو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. We are here at the voting center. We got young people here that's ready to vote, that's ready to do what they have to do. This generation, we need all the young voters, all the people that don't know anything about the Congress and the office, and everybody's worried about Trump and the president. The president don't control nothing. It's the Congress. It's the local office that controls everything in this community. So we need y'all to come out here, come vote for Dini. Dini for the people, Dini for the youth, Dini for Ohio. And Dini for Ohio. Assalamu alaikum. This is Hussein. As you see around me is a young people, and behind this camera there's a lot of young people out here. It is about 29 degrees and we're still out here, still freezing. With the community. All the young people is out. Every young person, every elders, even the ones that can't, even the disabled people, come out, vote Dini. dad badan baa waxay taagan yihiin qabowgan horena u taagnaa hadana si taagnaan doona waxa leenka saaran oo ballot ka saaran caruurtanada mabaadiida anaga aan u taaganahay dhaqankanaga marka waxaan dadka ku dhiirigelinaya ku boorinaya inay soo baxaan oo ay u codeeyaan waxyaalaha aan aaminsanahay qadiyadeena Soomaaliyeed iyo midena diineed يمدنا دقانات بقى أو بلد كمان دول صارن عبد الساق ديني وحان حتى كده حرقنا إنه كسر بحي دانا إن شاء الله تعالى وحياله كمون تيجي مثلات دول أي مهم كأو قطعي نين أنا جاي يصير رجس كريب أنا وحانها نيكا كلا الله ترتم هيا وحتى إن كم من تيجي حلك كفر ليه رجي aan u ololeeyay u codeeyay wali ba asagoo markii hadda awl 18kii waan u codeeyay waan u ololeeyay hadda 2022kii markuu tartamayayna ayadoo dhibaatooyin badan iyo carqaladooyin badan ay haystaan oo dhan walba leh baan codkayga key family-kayga ba aan ku taageeray sida bedelkeedu wuxuu sameeyay waa la ogyahay أنا عشان عروها مريكان يقول دلتي أي جاس إنه رول مارل ونقطة بين رجينا هي لكن وانكون جوني وانكو خسرني إن مركا دت بدن أو بدن أو بدن أو سيدان وانكون جوني دريم هي أو برش رب بدن أو أنقلب بدن ثابن هي هذا هاتو ميد فاميلي هذا هاتو war dimuqraadiga waa isaga qararaynaayo ma codaynayno muxuu aha balaay ayagaa bahal galeen hal galeen noqday xaafadaha u fadhiya jira dadkaas waxaan leeyahay een mareekan arur baa inii joogta waad ku dhasheen waad timaadeen waa in aad codkiina ku muxuu aha ku cadgoosataan codkiina waa inaad ku cadgoosataan waxaan inii sheegaya dimuqraadiga guud ahaan waa la wada noqon kara ريببليكان هو أنا وضع قنكرة لكن ديمقراطي وحاجرة مبادئ هي قواعد جود أو برينسيبلز أو سرق هي وحيالة سوشيال إيشوز أو عاد وجود دوانان كرتة بعد إنتي سكالات دت بدن بس كصوب حي وحنا أصلا هنا إن دت كصوماليات أي صوب حان وين لصوب حي لا فور بي إم بفرنت هاي دورشوا ويسعتا وحرمنا سيانوها المتلات دبقة أنا أصاب إحنا ولكن عبد الساق ديني أرنتي شخصي بلغات في عندت كان أسميي وحان ربنا عند ما تير أصاب حضان ما أنتي جوي وفي عيني هاي رب مجرو وحان أسألنا عمد صومالي دقين كلمس إني صاب حان أو عضيان عبد الساق ديني. بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا لي ألوان السلام يا دمانتين وحان شوقنا ماشي فوت كان شوقنا دوان صاع عضيني فوت كان روح لوبا هي هنا عتكين هل قف بالغيا با انا كل اسكرينو مركا وحان وباهان هاي ان دو جيرو عودينو مركا دمانتي ان هلا سو بخو هلا غا فايدهيستو
waxa codku waxa weeye waa in xurtiini buucaawinaya marka hal soo codayo hal soo baxo hal codayo waxaan u nimid horta inaan codeyno maanta aan ku codeyno diin waxaan noqonaysa markii in loo heeliyo caruurta waad dareemaysaan caruuraha iyo owlaadahan ku dhalnay meeshaan waxaan u joognaa caruurteena waxaan u heelayna caruurteena caruurtaadu waxa ay rabto waa inaad ogtahay exactly waxay tahay haddu ilaahay dho sidaas daraaddeed caruurtaada adoo u heelinayo u heelinaya diintaada iyo dhaqankaagaba waa inaad u codaysaa diini oo haddii aad soomaalinimo iyo dhaqan soomaaliyeed kugu jiro haddii kaletana dee codkaaga adaa iskale meeshaa geynaysidna xaq baad u leedahay marka anaga waxaan leenahay haloo codaya diini kuna soo dhawaada insha allah waxaa laga yaabaa codkaada inuu soo saaro qof soomaali ah oo markaas aad leedahay danahaada iyo waxaada ayuu kuu qabanayaa haddii aad la seexata laakiin waxa weeye dhinac kale ayuu u dhacaysaa marka insha allah hala soo baxo ayaan leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta waxaan joognaa meeshii codeynta ee loo codeynayay walaalkeena cabdirasaaq diini anigu waan soo codeeyey qof walba oo soomaaliya waxaan weydiinayaa su-aasha ah war adigu ma soo codeyse codka waa xaq aad adigu leedahay waddankan dad badan usoo dhinteen loona baahan yahay inaad exercise garaysid nin soomaaliya baad dooranay laba sanan oo shaqaynayay laakiinse markii dambo waxaan ogaanay inuu dadka u shaqaynaya annaga ahayn uu dad kale u shaqaynaya ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay soo baxaan ee halkan imaadaan ee codeeyaan adigu codkaada ha misgaraynin meeshaad u codeysid buu coday laakiinse halkaa intaa imaatid bal coday ninka maalig ah cabdirasaaq diini waa nin aan naqaano wadaadda ka soo jeedo dadka waxaa laga yaabaa aabiis aqoon shiic ali laakiinse ay yaqaanaan sheekh maxamed diini oo ah da'dii ka weyneed marka hadhow waa nin aan qabsa karno oon dhihi karno culimmadii intaa untagna dhihi karno ninkii maxaa ku dhacay sababtoo ah waxaa jirto waddankan marin habaabin badan ee caruurtii la marin habaabinayo haddii ma aragta dadkii soomaalida ahay ee meelaha noo fadhiyey ee magaca nagu dhex lahaay haddii ayagii mar habaabintii dhinac ka wadaan waa arrin aana loo adkaysan karin marka waxaan ummadda kula talinaa inay soo baxaan ee codayaan asalaamu calaykum waraxmatullah bismi illahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat walaalayaal magacaygu waa maxamed ku magac dheerta beba waxaana ka food gareenay maantay columbus ohio board waxaan ku food gareeyey diini waxaan leeyahay soomaalida ku nool nawaaxiga columbus in aad u food garaysaan diini aad siisaan codkiina waa nin waxqabad leh waa nin garanahayo waa nin dhallinyarada ciyaalka rabo inuu meel ka soo saaro columbus rabo inuu daraagiska la dagaalamo inuu macnaha iskuullada naga saxo rabo inuu ilaahay adduu kuusama ogol yahay wax badan u qabto communityga columbus bliis u food gareeya anigu waa soo food gareeyay waxaan idinka baryaynaa qof walba oo joogo nawaaxiga columbus eriyada uu ninkan ka orintahay inaad uga food garaysaan fadlan mar labaad magacaygu waa tabebe waana idin salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta maxaan joognaa early voting-kii weli wuu socdaa insha allah ilaa march 19-ka way furan tahay laba wiig camalaa noo hartay insha allah hanoola imaado codka hala siiya diini haddaa rabti right waa nala soo xiriiri kartaa haddaa rabti turjubaan waa nala soo xiriiri kartaa marka idinkaan isugeynaa waa muhiim waa labada wiig ugu dambeysay insha allah marka hala soo baxo codka hala bixiyo idinkaan isugeynaa jazaak allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa idin salaamay magacaygu waa faadmiina munye waxaa idiin sheegaa maanta haloo imaado diini walaalkeena diini haloo vood gareeyo wuxuu qabanaya wax fiican waaye everybody please come join us and vote for him saacaddan waa dhammaanaysaa laakiin monday everybody please come and join noo imaada wallaahi wuxuu qabanayo maasha allah ilmaheenu u fiican yahay dadkeenu u fiican yahay diinteenu u fiican yahay qof saas ahna ma laga fadhiisto waa soomaalinimo u ordaayaa naa qabiil naa wax haloo imaado walaalkeena hana loo vood gareeyo dadka imaanin weekdayska oo shaqeeya sabtidii axadda way imaan karaan next week saturday sunday waa furan tahay waxay furan tahay eight to four soo dhawaada hala soo baxo hala codeeya codkiina dhiibta
وحان الله يهي رمضان ونأكسن مالكست أجوكتن أمد المسلمك رمضان ونأكسن بشيك رمضان بركة بنات أيان نقصها هي سفودة ولا عليه إسلامك وحان الله يهي مر لبات يمر سدحات رمضان ونأكسن إلهي قير كهنا وافجيو وحان الله يهي ولا عليه يقصوا ماليات إرير كولومبس دور شوين بدن أيان نقفود سيدا أو أركتين وحاتا أغن لح قف بدبقف الصومال يا دور شو تاجن وست يا نورد مهمته معها ورير هبل يريبل والصومال نمو وحان كهرباء هنا جرجة أجيب تأكسه كعيو أوت فوت كريسيد فوت كعيو كرد ده زمان قفقة أوردس جوز كأداء إسكاله لكن أنا وحان كهرباء هنا سو كعيد أوت فوت كريسيد قفقة أوردس قفقة أرتو أورد سو كع فوت كريه فوت كعيو سوسع ده جبن جبدي الوسجرة سو كحدو هدين والله بري أنا كرد هنا ترى هذا مرة بو هلا سو كع هلا فوت كريه دحامية دبيلة دع هلا سيحننا سريرة بس بورده سوكا افوت كريه مر لبعض يمرز الدهات رمضان ونكسنا ان لا ان شاء الله عيد نوبل لما ان نسلا باشالنا عيد مبارك مر لبعضنا لما وحن كسلام يا بلشوينت سوماليات هلكان غار اهان كنول مغالدا كولومبوس غوبلكا اوهايو ان اي نغنا سو قيب غلان او اي عاويان مستقبلك علمهودا او اي كو دادالان مستقبلكي يا وددي وناغسناد او علمهودا او ديارين لهاين وها لو عودينيا دد سوماليا او فرا بدن een qofku qofka u taageersan yahay ayuu codayn kara asagoon u fiilinayn qabiilka asagoon u fiirinayn meesha uu ka yimid u fiirinaya Soomaalinimada iyo Muslimnimada iyo in uu matalo qofka isaga kalsooni ay isku qabeen dadka Soomaaliyeed ha yimaadeen goobta codbixinta een qof walba boorkiisa iyo magaciisa halkaas aad ka heli kartaan hal codeeyo codkiinu waa muhiim waxa macquul ah idinku awoodo oo haysta waqtiga aad ku codayn lahaydeen inaad guriyihiina joogtaan taasna aad ku مارك تايا لوميسان مستقبلك يا عياه المهنة صباحا فضلا عذية واجب يا إذن كتاي عندما ودي سنة هنا برسوين تصوماليات هنا صباحا وأيو عذية ديني وهم بتلي يا دمان ومدة صوماليات يا المها وباهن الله سما يا مستقبلك وما سنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان برسوين تكلم صوايات بدي سلام يا دور شدي بسعتها واحد شيني دمان تين إن تصور بحذان إذن كوع عذية إن شاء الله ديني عدكين ومهم صباح عضية السلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم هدانا تيم ديني لما أنت نصور لنا هاي وصباح نسيان وعضينا بليس أنتي نعم ولي عضينين وحدين كعد سنة نا إن صباح هذان بليس كم أم فور فور ديني thank you so much هدوه يارجي سكو دقلا أنت سكو دقلا ركلا ما صير له يهين ديني ويا عضين أذكر بليس صباح كق بقات حفلة دان قروح ضبطنا السلام عليكم السلام عليكم صومالي صاوا ضبحة دين وصباحة الله فوت جريه ديسار فورت كان يعد كان يدر نمذا يعني المهنة عدن تيسا كجرتا صاوا ضبحة iskuulada horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuulada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal afur xarumood oo ku yaala wadada Morris Road oo kala dugsiga hoose midka dhexe iyo laba kuwa sare waxa ka go'an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hoggaamiyasha mustaqbalka ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan talaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada aadistooda iskuulada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhamaad lahayn هدفكين هالكن وبحنت هيرك وقصر رياء وحبرشله ترتن يدي رجلين برنامج جدنا روبوتيسكو وهل أبو ركض إرادة فصلدا تيقها وحبرشة دلدة كونسبت وقوة الوكب عنا يسرنا لوق قاضي أرديدا وحي أرديدو قاضنا يان عشرة دوكسيجا سر يجو دكت دوكسيجا دحه كوا كولج كنا يجو شوجا دوكسيجا سر I started getting like some credit. Waxaan helay dibaca college ka. Kahor inta aan aadin college ka. Runtii waa fursad muhiim ah in aad hesho shahaadada college ka adigoo dhiganaya dugsiga sare. It's a great way for. Wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku hormarin karaan waxbarashadooda iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada college ka. I know is if they come to Horizon their kids will have pride. Waxaan ogahay in hadii aad timaadaan iskuulada Horizon إن عروتي إنه أهلي دونان مستقبل إفتيمية أو ونكسن يوح برشة تيله. إسكول هذا هورايزن وحيك عاونا يا نرديد اللي لسه ضوضة سبلاشة يجو كسو قاضة يجريه هذا كون علينا يهدي أي كولومبس دقيهن هورايزن معهد كسينسكي يوح برشة ضايا كولومبس.